السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبي يال ميل كسر جبنا ذكر جوتان شو معورك سبحان الله كسر هذا عياره يمانيكا عودا ولا عور الجرو جاونا وهرتي عو ذي قبل أو وين هرا شوف كتشتا ورهو شوف كتشتا بلوكيتو عند كتريني عو أن أوي هلا كتشتا أرمه ولا عبا عوينا وحباكيرا وحبا ولا خن عو وحبا ولا خن waxaan idin doonaa ciyaarahi iyo kala iibsiga ciyaaraha subscribe ka noo saar ku jira go'so ku jiray share ta iyo laabta subscribe ka saar ta ciyaaruhu jacal barnaamijka uu gaaray haddii isaad u jeesay yeelay marka ya waxaad u jeesay su yeelay oo u jeeyay kurkureysa maxamedow ya wala jiri doone uu iska leeyahayro bacdhaha serious wa maanta wariya saacadan guu bilaawan miya wadna hay dhaglan ku bilaawan miya illa ibri wa bilaawatay بنوني وا نكا ميسي واي كبير كي واي وولكا كي سي غدن بي واي هل ريبي يا قاي مي قار بنوني كان مي قار بنوني كان والله مي قار بنوني كان يا قاي برازيل ويا كو كان والله هو مارك لث جير لو سادالين اي اني قادان وري يا قاي بنوني هو ريرين يا عاوي مي قان جيت كان ورا رينالدو دي سبتيد ورسا هيرين وانين اودو كبير حال اسك جخ جخ حي انت هو درين كوكي لا ريبي واي ان اوري كاله warba wa faransiiska ingiriiska iyo warba faransiiska iyo hanoqdo wadankii ugu horeeyay koobkan difaacday muddo 6 sano kadib tani brazil 62 koobkan difaacday ma jirto wala garaaci kara warba ingiriiska koobti 6 sano ku dhaw maana ku guuleysay wax mundiyaal war iyo koob weyn war iska qaad ma yaqaan geedkan marka maanta iyo bari saas baan wajiga la qaduuday oo leey macna oo aniga kale ma taqaana maxamedo ta ka dhici doontaan isleeyahay ya marka taas oo idii sheega marka caawa shubha lagu toshto bulugo dhexdi kama tarayay war caawa lagu toshto shubka ay kugu soo kordhacay guriga shubkiisa inuu kugu soo kordhacay ku tasho bulugo dhexdi ka taray marka hadaa tiraado shubku tasho bulugo dhexdi ma ka taray macnaheedu ma taqaana waari halka fadhiiraado war shubka ay kugu soo kordhaco oo maxamed oo kasoo bacmeeshay qay miis dilay maxamed oo miis dilay ya qay war ay kugu soo kordhacay qashban anoo shubka isku dhigi nool ma raba nin shub isku dhigi inuu dhintu rabaay hasad cabal ma baxay ha kusoo dhac shubkan markaas aan mid yaro fudeera dhagax soo tuuri intuu ka dhac blok oo blokeeti ah saas kana blokeeti ma hayta shuban ku tashtay dhay shub kaanu ku soo kordhay ku tashtay dhagax la soo tuuriyo blokeeti muxuu ku taraa saanu iska raha shub ku tasho blokeeti muxuu ka taray hada shub ku tashtay macnaa blokeeti muxuu soo tuuriyo muxuu ka tuuraa waxa muxuu ka taray waxa ka taray marka caawal is diyaari brazil oo lixda maqribmo crash bay la ciyaarayaan waa madrid waa khatar tabadeen haday baasho way kasartaan kula gaaraan rigoor waa galbatay ya Brazil 90 kadib ku badawayso durkeeda kasho taariikh bay u leeyeen manka noosha Holland iyo Argentina balaayba caawta runtii maqaarkaas weyn ya wala xisuu leeyahay ya marka labada ciyaarba maalin ku jiri doonto waa sidii dhamaadka bilowday ya ahad isniin ana sanayna talaad arbaca la soo laabana khamiis iyo jumcaana sanayna sabti saddexda la ciyaar doona waa 37 soo socda fa ahadna waa finalkii kadibna horyaaladeena iska aadina kala iibsiga general ku xariir doona insha Allah waka way hay brazil qosol bay dhiman oo fiisan fil waxay sidaan ciyaar u meeka way iska qosolayay way isku kalsoonayna macna ya lagu waxaan ku sheegay bruno wan calabo qosolayayaan brazil in cid taaban karto usul malayaanba marka taa wata neymar ciyaar uu gool dhaliyo brazil kan badiya brazil kriyal jerba laga badiyo 18 ciyaarood oo neymar uu gool dhaliyo ciyaarta maba laga hal jerba dhacday laga badiyo waana tii jarmalka 2012 xitaa ciyaar saaxiib ma yahay marka runtii brazil marna xataa gool darka wana soo gaarin nimankan croatia taariikh tartamada ay kulmeen 3 jeer bay garaacan hal jeer baray jabay la kaleen yaa mid kale croatia waxa weeyaan inta badan way ku dhiban tahay markay la ciyaareeso kooxaha ama wadamada americanka south america ku ku dhiban yihiin runtii marka laga reebo tunisidii oo ay garaaceen argentina mooyaane nimankan 4 jeer ayaa laga reebay world cup ka 5tii world cup ugu dambeeyay oo inag out ku kulmeen yaa nimanka south american kali argentina bay ka badiyeen inta kale laga badinay laakiin brazil ku dhawdo europe way ka europe ta ka adag ayaan tan brazil tan jaal walga adag yahay antan marka dib u laabato kulabadii world cup finalkiisi oo brazil ay german garaacis finalka qaadiis oo markii gudbay iskoobkan american ay qaadaan brazil ay qaade ya wixii marka ka dambeeyay brazil shanti world cup ugu dambeey nag out ku waxa ku reebay team europe ka socda europe ta ayantan america waxa ku badayeen daacad marka laga hadlo marka brazil dibteeda europe waa tahay wadamada europe waa yaan marka tan bariga ay german garaacay kadib world cup idii ugu dambeeyay buu europe la reebay shanti ciyaar ugu dambeeyay world cup oo ay nag out ciyaaraan iyo Europe taa reebayay marka waa taa mid kale kolay waxa weeyaan Croatia hadan wasabtu leeyahay Brazil waa inay waqtigeeda ku badisa tiimka fiican oo waqtigiisa ku badi waayo 90 ku badi waayo extreme ku badi waayo meel la wada wasabtu Spain ku hartay Bruno ciyaareen
isbay sidaas oo kale weeyaan tiimka ugu cadcad ciyaarta waa inuu ku badiyaa 90 ga hadii la dhaafo extra time la aado meel la wada tiimkaas waa har raba hore hadii la gaarana waa galba raba kaas u tahay yaa hadaba nimankan euro lagu sii marka laga soo bilaabo waa croatia 8 ciyaar ugu dambeeyay nag out stage oo 7 ka mid ah 8 ciyaar ugu dambeeyay nag out stage ay gaareen ciyaaruhooda nag out ka ay extra time gaareen 7 ka mid ah soo gudbayeen wali waxa ku jirta world cup ka ee 4 tiir ugu dambeeyay ciyaaruhooda ay gaareen maxaa dhahay extra time yaa way soo gudbay walibana rigoorayaal ku soo baxayeen marka brazil oo soo gudbay macnaheena nimankaas penalty waa qutaan waa cunna waa cunaan koor croatia wasabti loo dilay wadankii nimaal dhawid japan meen waheen kuwaas bay ahayn calay talinta oo inta marka brazil is adag la waayo yaa abada brodi waa iskiif wayaan italiyaan soo suugiri holan iyo arsina waa ciyaar kale weyn van hal asoo guldar laba maba khaataba louis van hal waa ambitin dhamaan saali 10 ciyaarood tan iyo markii xulkan ugu soo laabtay markii saddexaad holan uu toobar noqdo waan tan september lagu laatkoogi 14 buu badi shan baraj buu galay marka isagu ayaantan ambitin wayaan caawa hadu messi guldarin ka tusi doono sugnaa ya wali saacadii ugu dambeeyay wuxuu booteenay ciyaartoog messi xataa waa galay van hal messi biir dad bloonki ilaali muxuu sheega dan isaga la weeraro bruningan u diidaba wuxuu qabanay malaameel uu gacan leey madax cunaya uu leey muxuu qabanay meesha hataa wuxuu ku turay dimaariya dimaariya wuxuu muqta waa tababari wuxuu maan farhan la soo shaqeeyay ku yimaana iyo ayuu yiri muqta kana uu ku gameeshay wuxuu lahaa wareed dibayga amba zero waqtiga xaq ku soo xawri waana ka hada wada shaqleynine caadi screen baan dhumay tahay takana uu leeyahay historiya 2014 world cup ay ku kulmeen labadan dhinac semi-finalka markaasna argentina ayaa badiyay oo 4-2 rigoorayaal ku badiyay markay 100 ila dakhla ciyaaray oo la kala bixiyay sam final ka ay Argentina gaarisay nimanka ay final ku soo garaacay Real Falar iyo Schneider ba penalty uu khasaariyay Romero ayaa biriga fiicsana gol hayay Manchester ka tagay ayaa badbaadiyay rigoorooyinka Argentina 4 tiir biriga way dhalisay oo uu ku jirto tii Messi u dhaliyay runtii marka wata marka Netherlands iyagu taariikhdoodu waa nimanka gool si tarbada World Cup ka 3 jeer ba final tagay waligoodba 3 jeerna way lumiyeen marka masiib dara ku dhacday wadanka marka kamal aamini karo uu garaaci karaa Argentina laakiin in Carlo waa wadankan marka waxa laga yaabaa inay kabiirka gafiyaan hoofkiisa ugu dambeeyay inuu qabsado rabo Holland ayaa World Cup ka u soo bixi kara imi ku san finalka markii si afraad 98 2014 iyo 2014 hor u yimaade laakiin ma ogtahay 74 2018 marka iyagu finalka gaareen ya wadankan finalka gaareen mal ciyaari jiray bridka san final tartanka ma walaan jirin ba tartanka jirka boodow ah jir gulka kasoo baxay juu tik waba jirka boodow ah jir tartanka waa boode dhag final ka isku joogtaaba tartanka briga san final ma lahayn jirin briga holan laba jeer kamid ay maxaa dhahay ay tagaysay maxaa dhahay waa nimanka maxaa dhahay ha final ka igaariyeen san final ma jirin jiriba Argentina iyona waxay caawa gaari karaan markoodii shanaad laysa gaari karaan san final ka world cup ka 30kii 86kii 90kii 94kii ugu tartankan hadda kor wax u guuleystaa 8 brigaas ina tartanka san final ma jirin san final ba kama jirin ba ala ay xal Messi 799 gol buu maanta isagu haystay ciyaaraya ciyaartan kadib markuu ciyaaray kulankiisii kumaad maalin weyd xul iyo kooxba marka waa nimaan loo dhigay dalay weeyaan runtii marka maanta adigu xurwaa 799 meesha ka tahay inuu geeyo 90kii xur uu yaraa 800 Ronaldo inuu kadaba galu doonayay warinta waa inta ya hada saacadii ugu dambeeyay waxa la weydiiyay tobaru Rodrigo De Paul in uu ciyaaraha dhaawac u seegay runtii oo uu una ciyaari doonin maalinka markaas ayuu wariyay intee soo gaadeen wariyashiina warkan anaga tobarkan uu noo xirnaayay wariyaal lama soo galinay intee soo gaateen wariya ka daba murmurmay wadii ma waxa rabtaa in hoolo u danayso oo aad warkeen sirteen u gudbisa dartaa micnaa tiraado De Paul asaas ay kabuulay wariyaa durka galay wariyaa tobaraha ba sida ku dhacay mar wax laga weydiiyay warninkii De Paul ma ciyaarsiisanay maxaa idin ku dhacay ninka maxaad ugu qoraysaan miyuu ficilay ninka wuxuu yiri isagu fiican yahay laakiin wali maan helin buuri fursad ninkaan ku ciyaarsiino inuu ninkaas ilaa amigas xulkaas waxa ka gaaray karo laba ciyaar si goor dibaara isna horta dhaawac loo wayan la jooya hadan ka buuxin isaga gashan wuxuu ku leeyahay aniga isku meesi isku qaba nahay isku boosan nahay farad ma gelin laad wiya durka luu qara hadda digu gees kaga ciyaarno wiya calaay xaal wuxuu ka hadlay tobara arinka dimaariya fid buu noqon karaa maanta la leeyro tii markuu ciyaar ugu dambeeyay leo dimaari waa laacib laakiin si uu usmaan u yahay runtii tabar dar u baahaysta dibaawl kula sheegayna waba kaay tobarka lagu arkay saacadii ugu dambeeyay meel kasta la jooga ama wareysi meesha dhiibayo asoo meesha ilaaliya waa boorigaarka meesha weeyaan ilaaliyaha meesha weeyaan xataa barko saas hoos ugu jira calaay xaal inta weeyaanu iyadoo runtii ilaa hadda kooxda laga yaaban yahay taa koobka aduunka kooxda BC dhamaan hadda fiiri intaan wal ciyaartoogan aad arkaysaan wararka BC la kootaadka waa kala harayaan yaa waa la kala haraya Mbappe iyo Hakimi iyo Neymar iyo Messi todanka ciwaalka hari doona runtii ciiragooda ilaa hadda iyaga ayaa
كوول كاب كل بتلعب جولة شو كبدن تيم يدا مركل أيوة بيش عيار تقول ده شان يتبان جول كل بلين وكو كبدن برشلونة وكو تمي أفر تشيلسي تمني لابو مانشستر تمني لابو طبعا هم كو يتبان مين دخله مدحينها بيش وكو كهلا يعني انت ميسي وعو شجعي إن ميسي ميسي أي أرين كان كحد جون دونان كديب كوك أدوك بونسيتو أيان كهلا يا يا لقد نعيد إن أنا عدي سي أنا جا يا فميل كوسكو في عنا وروح على ده أوكي نوتها مركز سو بيش هذا كوفر حسين وروي وأنا أركت هذا وحو وقسمين يوم كده مركو رايح العيارة فانتاستيكا نوع عيارة أنا جانا مركو ونيك كان بارشلونة وسيا مرة بيني كان نيك كان عرب كا بارشلونة ولي جس يعطوه كوي هذا ودبا مرحة ديماريو حتى وسيا كروي هكيمي كيو ودي دي محل ذا نيمار كي إنه سيا ميديا روك سوقها تيبا جري رونتي مركز سو كوات كيو حلا مركز ميسي عيارة دون كده بوا كسيح حور معنا مركز برشلونة وميسي مصر صعد الله فيلا يا يا عف ما ادري كمان اركو كحلاص والله بكر ولي ما امه وقتين اذا كسس اذا رون هذا ناد ميسي كتير سنتان وهذا اللي ميسيو قد برتان وعين كرون دور كنا قلا بلدي وحلا وحلا ان عيار سي وحلا ان برا بلدي واحد سير قرتين بس كشك شجع وحسن سكبرنا كده بسيد الله دعوة وقد وقد دخ من هذا بلدي ان دعوة شو ده دلنا نجدا لكن بيرجع وحنا جرني معنا عياره جود يا ورني هذول ميسي عيار ما حسين وروح حسين مع ميسي ده نجوا اللي جنوا تاني مرك هذا تي ميس سعلي سميا هذا الميس كتير سنين يسين هذا أقول أنت لباتي سنتي الله بس نسكت حاجة يبليك هذا عدين ولي استوجي يبليك ما نقولين كتير سنين تسا خسر الله بنا نيك هسكت صعد نميهم هسكت ريرين نيك كا يا ميس هسكت جو وايل وا حلي عندك بدات كتير سنين نيك هسكت وايل محوك تريا ورا الوا هذا نجد كوكا تريا ورنك محوه هانه حكيمنا وانا أمه قال يا نساج راموس عويرنتي يا أنريكي سعد قدم يوال عسلي بعد كده بيجي تقانا سيرج راموس markii xulka laga saaray oo arin ku soo darwayay hakeem baa wuxuu ku soo qorbogiisa qoraal uu ku leeyahay Sergio Ramos waa difaac ugu fiican dunida markii laga tagay xulka uu ahaa kadib hakeemi ayaa toddobaadka isbeen ciyaar uu ka reebay arinkana waa la raacday runtii isaga wuxuu sameeyay dabaaldegii isaga ii kan Ramos ku sameeyay PSG uu ninka sameeyay markaa waxa weeyaan saaxiibkiisu uu dhimanay maalinta toddobaadka markuu saal lahaa oo labada nin bay ka dambeeyay hor u sameeyay runtii taa waata xilli إلا هذا توبريل باق مدة سوق إسكيالان كدي ما هو أنريك سوق قالي أو استنا وكتي حرك إسبان إلا هذا باق مدة إسكبان بدنا تبغى مدة سوق تجوا توبريلا جز كان قال الجو هاي توبريلا شبرش ربع وده سعرهم لبني مو يعني كلب يو غوارديلا وده هذا لو كل سوي هاي قارهم بلو كلب الله كتوش الجو هاي لا غوارديلا لو ما دوا كان عرفت يقدم بيني كاس لو سأنيك توماس توكل بوجوتينو يزدان وتوبريش باق مدة إسكا سوق إسكيالا ولو يزدان هو قاد قاد يا إن توبر ديشان بيرل ريو هدي ديشان بيرل ريو توبره إسكا لقدر يدونا فرانسيسكا لكن ديشان هدو سون فينا القارو وحي كدن بايا مالو تابا كرا لدي والا مارك زدان هدي لريو واي ديشان بيري وعوه يان زدان وقصب راو إن فرانسيس توبر مخلو فرانسيس وحجا عد بيلي بادو عيلا زدانو نين كان هدو وول كابسان دويد نو قادي او هدن وسيدي دا كجدبو ولا لو نكاس معيري كارنو سافير نيك هادو خلق جيبه معيير كرمه لكن هادو كو هارو والسديد كو هارو يا مركا وا كو عيرينا مره تا واتا حل لو ساري كسعد قدو بي وراق ورجي خلق اسبانيا توبرا عصب ماكي يسو خلق كدغاي تيميد كو لابانيا كلين بابنا وا كاي مركا غوريس توبرا كو ودا فرس سمي سعد قدو بي وخا الله ان بابو ماقن انجليس يس يس داي وا سولابتينك اسكو تشتن ميهو يا حل كاي ولكر لكن كو فانا انجليس كاي ليين كلين فيليبس بان اكي سعد قدو بي دحيا كل ولكر وا عيارتو او حوارح بدنا وليان اركا يعني وخا لو هيا غو ليهي كيليان امبابي نينكا با مير ساري دونا ولبس عافد انجليس وخي بلابين اني يا اي يراهدان نينكا اورد كدهر اي ويلكر جيب كو غشد دونا بيلين سورالكا داوديس دمبي جيمس كايو غشد دونا بيلين بري امبابي مارك انجليس وفانيا ترفاني ويا موغتاي واي لين امبابا عنو غاس نيكي جيب غشلها كيلكر ويان بيلين رود ميد كلنا ليبخ با امي سعودي غو دمبي سادالي عيدات كان دونتا عيارها هدا وحانو ليبخ سادالي ان انجليس لا غراعي دونا فرانسيسكو بو باشيدي خبس دروتي ايانت حيوانادا لوغو امينا واسكا فاني بنونغي وحال لول انجليس كا يا لا ريبا يا فرانسيس سو بخايا حتى وحو قاتي ليبخ كان علنكي بوردر ارجنتين بو قاتي وحو يعني اميسين عاوه هولن ايا لا ريبا يا ارجنتين با سو بخايا وا كونس بنا لكن انجليس كا تن لوك زيدي الى لوك لبدي انتو دخيس لو لاتي لبدي الى تو زيدي انجليس كا عيارو نغا او عيارو ترتن وين او بدينيه ماركا مخما وحنا ارسفينغر او قبا ترتن كان كوكا ادونكا ان ودنكا كو بدين دونا او يحي ودنكا هيست عيارتو غربها كا عيار هدان ليس عيارتو غربها كسو سالا اوسو سوناي وا بدين كرتا ولي سوبتو كوخو هيسكو ديان اني دف عيارتو ويركا اي هورستاغا مانتان لكن رغا هيست كو بدها غربها كينيه رغا خطرته بدينيه ayaatu garba xariifinta haysta ayaa oo ka buqadaya jirudna muhiim uu noqon karo fariska maadaama difaaciidu laawadka garbuhu ka yimaada oo ninka madaxa ku dhufan karo marka world cup waxa la saadaaliyay wadanka ciyaartu garba ugu fiican haysta ayaa qaadi kara sababtoo ah hadii xiraan difaaca qadka dhexay xiraan howlaha kale koornooyinka karo sida ayaa geysaa la saga keenay doona baa leerundi taa waa taa
xilli bin wayd la sheegay sababta ingiriiska uu kaga tagay xulka ay ahayd baa leeyahay inuu isdagaalamay macalinka xigeenka waddanka ingiriiska ninka la yiraahdo Stephen Holland ayaa la sheegay inuu isku dhaceen taas baa keentay markii ninkan uu ka baxo Arsenal xitaa waa tii ay u rajaysay garab istaagna uu muujisay ciyaartoogeediya Arsenal waa tii shalay ayaa kaas 3 gol ku adkaatay runtii ciyaartii saaxiibtimo Enketia wuxuu muuqday inuu buuxin karo booska Jesus Arteta waxa uu hadda safay shalay saf xoog badan uu isbaraya tiimkiisa muhiimka ah waliba sidoo kale Lacazette ayaa kulan maada shalay kooxdiisii hore laakiin si fiican umaan u ciyaarin Fabio Vieira iyo Marquinhos waxay u muuqanayaan inay xirfado aan caadi ahayn ay meesha ku soo bandhigeen shalay yaa halka gool ha yiro Arsenal uu shalay banaan ka badiyay kuwa ka laakiin Arteta waxa lagu weydiyay hadii jeesu bedelkiisa ciyaartu soo gadan karaan ayuu sheegay Arteta jeesu horta waqti uu soo laabanay ma sii karo minna wax time uu leeyahay soo xiliga soo laaban karna ma haynu leeyahay laakiin dabcan suuq waa sidoo joojin doona wari yaa markuu furmo xilli madaxweynaha BC uu sheegay Rashford inay free ku qaadan karaan ilaa haddii free noqdo waan rabnaa uu leeyahay hadda kor aan isku dayn uu leeyahay imikuna waan doonaynaa January waa arin soo galayna maadaam free uu yahay xagga dab noqonaya waxaan ugu jiraa wari ciyaartoog aan doonayno January ninka la raado Nasri war ma qaan ka cabsineysa xilli jalsi la sheegay ninka ay doonaysay ee Gvardiol Croatia sanadkan ka wacday inay difaaca in Madrid ay soo gashay tartankiisa waa ninku qiimeysan 78 milyan ninka kan wuxuu ka mid yahay difaacada ugu shidan sanadka kan World Cup marka wala la soo galay baa leeyahay xilli Madrid sidoo kale ay biirisay warku aadan yaani la beeniyay leeyahay inuu ku biiri doono Madrid waxa la sheegay wargeyska Spainada kaska wargeysa Spain kasoo waxay sheegayaan in Rafa Leao wakiilkiisa uu bandhigay ciyaartooga Madrid Real Madrid u bandhigay xal warreeyaa waan inayna laakiin Madrid ay dibaal leeyahay ciyaartooga oo aan xiseeyin baa la xil soo galay Madrid la sheegay inay doonayso Alejandro Garnacho oo daayir Manchester ajiib bariyahna goolaliiska bilaabay oo wiil ku dhashay magaalada Madrid kasoo ciyaaray akadeemiyada Atletico Madrid lagu laatay kubire Man United laakiin hadda buu waa doonay baa leeyahay xil Jude Bellingham saacadii u dambeeyay uu sheegay in wali xir uu kala dhaxay saaxiibkiisii halan ilaa hadda farriinaha soo dirnaa uu rumicnaa hata walba ku bilaabanay ilaa had mise fariimo isoo diray uu ku aadan waraag uga rajeynay inkastoo ciyaartu Liverpool ay doonayso ku dhudan leeyahay laakiin wiilkan Haaland ba qalqal ku haya oo wuxuu leeyahay ilaa had fariimo isoo dirnaabe ay warkamada ka qalqal sarwa warbad galiyo